بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا حفلتا مانتا قروح ذو بضن وحاربا إنا أمها هدنقو إددتك قاياها يقيمها بضن سيد قروح ذو بضن إنا قوسو قيب كلين عاوة سيد كلا آذي آدو حقوف رحسنا هاي مرتدة قيمها بضن أو قالقة Alpha Trust, Ururka Alpha Trust, or Noga Yimaadi, UK, Garahan Magala, London. So do Adam. Inshallah, Banamish Kenna Hakufurena, Sidi Liqani, or Sunna the Noahed, Ayada Hakuranka, or Harabana Uyer, Mohammed Farah Wali. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين walaal yaal barakallahu fikum insha Allah ilaahi subhanahu wa ta'ala maanta aan aga qabalo habeenkan oo khayr ka qabo quraanka ilaahi ba maanta ku furay walaalayaashan ka imaada london way codsadeen maanta ilaahi daradiisa inaan quraan ilaahi ku furno quraan ilaahi na meesha lagu furano baraka ba taala khayr ilaahi naga aqbalo insha Allah ta'ala laba suurad baan akhriyay hadertaan suurada ugu dambeysa al asr bay ahayd al asr na badana waan aqaan kulligeen waxaan rabaa xogaa micnaheedu wax yar isina taabto aan waxay ku xirantahay insha Allah maanta waan maanta meesha joogno saan u jeegno ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu ku dhaartay waqtiga al asr wal asr innal insana la fi khusr ilaahi wuxuu ku dhaartay insaanku dhan inuu markino uu ku sugan yahay khasaaro insaanu dhan inuu khasaaro uu ku sugan yahay
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. إنسان كذا وحوك جرا خسارة ولا شديسة إلا except ذاتك أو أفر لجها له إن شاء الله تعالى بالآن كأفر شيء لجها له قفكس بإله سبحانه وتعالى خسارة ذك صار. وحاوي إلا الذين آمنوا قفك إله سبحانه وتعالى آمن سن ونبي رسول صلى الله عليه وسلم الله جدك سرعوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعمل إله سبحانه وتعالى واجب أو قد جاء وسنة رسول صلى الله عليه وسلم نوقت جاي أو نولتي سهبيني مالو كنول إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالصبر وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر يقفك ماركنو الحق وقفك استو حق الصعود وتاغن تاغيرو يقفك وحك استو شيء إن شاء الله تعالى أصمرو مارك هدان في سورة دان ما أنت عملك أو صالح إلهي جعليها أو مد اللبات الشيء اللبات ويهي ما أنت أنتو إيماني أو كساف صدق هذا إن شاء الله تعالى ولا لياشين بروغرام كي ودان ووح أدو في عن وأدوك ما أنت اللغة بهين يهي وحان أغاتين إله سبحانه وتعالى هدار ربتين كل جن هدار ربنا إله إنو ماركنو ونغسارو dadka khasaarada ku jira adduunka wa insha Allah wa ina ka faa'iideysana waqtigan oo kale biin Ilaahay kareem marka maanta Ilaahay baa naga aqbalay khairkan ha laga faa'iideysto hala support gareeyo walaalayaashin insha Allah intaas baan ku xiriyaa wa barakallahu fiikum assalamu alaykum wa rahmatullah barakallahu fiik Muhammad Farah Ilaahay ajri hasanata kaasiyo maanta wa maalin oo martin oo yimaadeen London taariikhdooda aan siinaya Alpha Trust Alpha Trust wixii bilaabeen ururkooda sanadka 2014 saddex sano socota marka North America wixii ka doorteen Toronto ina lagu bilaabo aad iyo anaga sharafna ugu tahay also waxa raba aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo oo ugu mahadnaqo Easter Restaurant Mohamed Ilmi sponsorshipka Alpha Trust aadi wanaag badan yihiin una sii badan yihiin maanta Toronto cidna kama maqno aqoonyaha culimadii culimaadiin dhalinyartii maamooyinkii aabooyinkii cidnaga maqan maanta malahan iyo fanaaniinta oo magaalada maamula kruumaana la joogto marti sharafta iyo Cabdullaahi Boqol cawaale aadan sidoo kale marka wixii ku tusaysaa si aad inaa u taageernay Retorno markaana ay ku soo dhaweeyneyno walaalahayna London nooga yimaada Alpha Trust Ya Abdi oo fanaaniinta ku jira sorry in fanaaniinta faan mukala marka aadi muhiim u tahay arintan walaalahayna ku caawineyno waxa aragnay Foreign Aid Society iyo sidii North America iyo wadamada Europeanka intaas u sameeyaan maacuuno iyo waxyaalo oo wax siina ay ku qoodiyaan waddankeena Soomaaliya laakiin aniga waxaan u arkaa wax aad iyo aad u qurux badan leeyno dadkeena marka wax siino gaar ahaan iyo khaasatan waxa arkay aabaraha markii nasaameeyay sanadkan lacagtii loo diray inay waxtar u sameeyso dadka marka waa aad wax u qurux badan ururkan Soomaaliya gacanta ku hayso wa aragnay dadka qow ka warqaba Alpha Trust shaqooyinkii soo sameeyeen hadda ka hor iyo macaawinaadkii sameeyeen Soomaaliya also dowladda oo federaalka Soomaaliya we taageersan tahay Alpha Trust they're transparent wixii la siiyo meeshii geeyaan waxay wax laga warqabo gaar ahaan waxa rabaa in aan mahad u noqo Universal TV oo maanta la joogto Universal TV taariikhdooda iyo Alpha Trust waxa way taariikh dheer way gacan qabteen wax kasta coverage u sameeyeen adduunka Soomaaliya meelo badan oo gobollo badan magaalooyin kala duwan Universal TV way garab taagneed London sidoo kale caawana Toronto sidoo kale hadda waxa rabaa inaan ku soo dhaweeyo ninkii oo maskaxdii ka dambeysay Universal TV in North America la keeno أو أه طيب شيخ يا طيب شيخ قصدوا السلام عليكم waxaan u maleynayaa in
laygu gaaday ma maleysanaynin arintan waxaan u maleynayaa gabadha dhigta wax loogu sheegaa u maleynayaa waxa mahadle markii hore ilaah fursadaan na siiyay sharafta badan caawa aan iskugu nimid annagoo saboorti garaynayna Alpha Trust aynu ku soo aaday nasiib wanaagsan oo Toronto ay ka socoto Somali Week oo laga wada yimid adduunka dacaladiisa oo dhan raggii hore ahaa kubadyahanka ciyaari jiray waxaa jooga Biolay waxaa jooga Maxamed Ismaaciil waxaa jooga rag fara badan oo mataqaana ciyaareena ah anigu naftigaygu waxaan ka imid meel kale Washington la yiraahdo walaalayaal aad iyo aad u mahadsantiin waxaan rabaa inaan wax yar ka yiraahdo Alpha Trust Alpha Trust waxa waa hay-ad u kacday inay caawinto ummadda masaakiinta ah ee dhibku ku jiro Daahir Cali kulmiye waa nin dhalinyar waa nin u istaagay Alpha Trust wax discrimination oo Soomaali qaybaheeda duwanaan shaqo ku lahayn waan ogahay inuu tagay North Waqooyi Hargeysa Borama Koonfur dhinac walba uu ka shaqeeyay Daahir waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantahay waxaa naga nasiib wanaagsanaaday sidii gabadhu hore u sheegtay Toronto waxaan leeyahay haddii caawa waxaa la arki doonaa Toronto waxay qabato annaguna waxaan leenahay meeshan ka nimid Washington Metropolitan Area inuu noo yimaado Daahir haddana anaguna aan mataqaana wax qaban hadii la yiraahdo mar labaad waxaan leeyahay Daahir shaqada wanaagsan oo Ilaahay garabkaaga galo annaguna waxaan rajaynaynaa inaan garabkaaga istaagno haddii Ilaahay yiraahdo mar labaad walaalayaal reer Toronto aad iyo aad u mahadsantihiin anigoo ka kala tegin fanaaniinta ciyaartoyda walaashay in Roma oo noogahay mataqaanaa qof aad qiimo u weynay tahay wax yar daan inay kaga sheego Universal TV markaan North America furayna waxay ahayd meesha aan ka bilownay haddii maantana meeshay taagan tahay waa u jeediran u maleynaya in layna kaga yimid meel walba oo London laga yimid Universal TV ina qayb wanaagsan ay ka qaadataan u maleynaya Daahir arintiisa mar labaad aad iyo aad u mahadsantahay walaalayaal waa mahadsantahay walaalkay tayib maxamed sheekh dadka bulshada marka hadda ag fariistay waxay yiraahdeen miss kimberin adiga magacaaga manoo sheegi magacaaga marka la rabayna ku soo celiyo maanta shukri gujir ay yiraahdaa shukri maxamed gujir aniga hormarka tv ka socdo sida insha allah quruxda badan aan ogala soo qayb gashay maanta barnaamijka waxa jecla saasina inagu daadihiisa ka fiican insha allah taala marka ilaahay gruubkan iyo ilaahay garab galo waa wax wanaagsan in walaalaheena mucaawina la siiyo oo loo aruuriyo lacag marka hadda waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka deeqaladanay oo ah active member community magaalada Toronto waxay rabtaa inay kelmado ka bixiso iyo muhiimadda oo ah sadaqada loogu sadaqaysanayo ururka Alpha Trust deeqaladanay dastuurka waxay kala shaqaysaa Soomaaliya back in 2012 masha Allah marka qayb weyn ka qaadatay waan active member deeq ku soo dhawaa sorry bismillaahir rahmaanir rahiim wa maasanta shukri wa inuu wada salaamay dhammaan dadka ka isugu yimid caawa wa id maqlisan oo maleenaya masha Allah wa waqti dambe marka codka iska yaraanaya raali aada waxaan wax yar ka taaban doonaa insha Allah Alpha Trust waan wada ognahay reason ka halka caawu joogno late ay tahay caawinta ururka Alpha Trust waa urur samafal ah oo ay aasaaseen dad Soomaaliyeed ayna ka go'an tahay inay wax u qabtaan dadka danta yar iyo kuwa dhibaataysan dhulkii hooyo waxaa ururka la aasaasay 2012 January in London ulajeedada ururka waxa weeyaan dadka dhibaataysan mataqaana ama qaxootiga ahaadaan ama wadanka gudihiisa dhibka ku gaaro in la caawiyo kan magaalo joogo kan tuulo joogo kan mataqaana ii sheeg ama samafal loo sameeyo ceel biyaha la qodo la waraabiyo maxaan ku raadaa xoolihii oo dhibaato dhib yimid mataqaana dadkii oo xoolihii ka dhamaadeen in lagu caawiyo basically dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan
ururka Alpha Trust waxaa qayb ka ah ganacsatada dhalinyarada wadaadada bulshada Soomaaliyeed qayb kasta qayb ka yihiin sadaqaduna quraankana lagu sheegay ama ha yaraato ama ha badnaato waa waxa kaliya ee biri ka maalin ku caawin karta marka Ilaahay hortiisa la taagan yahay inta kale waxaad qaadaysaa male waxa aad xiran tahay hadda waxaan xirannahay iyo waxa calooshayna ku jira ayaan adduunyo ka leenahay realityga waxa hadda ka soo tagtay waxba kuma lihid sheyga aad xiran tahay iyo wax calooshaada ku jira ayaa adduunka kaliya aad ku leedahay marka walaalayaalow waan ogahay qof walba ma taqaanaa ii sheeg awooddiisa ayuu bixinayaa laakiin aanu ku fikirno kan keliya ma aha Alpha Trust meel walba waad ka qayb qaadan kartaan awooddiinana siiya mar walbana ku talagala in qof Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ay dhibaataysan tahay ku baahan tahay maanta waanu dhergsannahay laakiin ogow hooyo Soomaaliyeed baan haysanin waxa ay cunto hooyo Soomaaliyeed baan haysanin ubadkeeda meel ay seexiso waxbarasho aysan haysanin dayacan waxaa laga yaabaa adiga ilmahaaga maanta maasha allah jaamacad inuu ka baxay laakiin wiil la mid ah ee Soomaaliyeed ee jooga ama afgooye ama xamar ama kismaayo ama boosaaso inuu dhibaataysan yahay uu rajayn lahaa inuu Canada ama North America uu tago that's why tahribiyaasha ay u badan yihiin inay taqalbada ay ku dhammaadaan marka waxaan ku soo gabagabeyn lahaa anu hadalka badinaynin sadaqadu waa muhiim quraankana lagu sheegay aynu qalbiga gashano qabriga hadiina la dhigo waxa kali aan ku badbaadi karno waa xasanaadka aynu baxsanay iyo amalka aynu sameysanay nothing else marka member of Alpha Trust aa wuxuu na weydiistay 10 qof ugu horeysa in aa is member a member in noqdan kullu aniga am number 1 where is marka hadda is qori karta insha Allah in isaga nala soo xiriiray laakiin codsigiisu wuxuu aha Maryan iyo Ayaan their second third tadawqa fadiman ka badan waan soo meekarna insha Allah bin Allah kariin wa mahadsantihiin ku soo dadaal sadaqada shukri welcome Masha Allah tabarakallah reer Toronto intaas in ka badan ayna laga rabaa maanta alxamdulillaah dad oo aad muhiim ah maanta la joogo waxa rabaa ina u mahadnaqo warbaahinta kooxda warbaahinta oo media maanta la joogo waxaan la joogo Cabdiraxmaan Europe from Voice of America from Washington la joogo sida kale waxaan la joogo Maxamed Maxamed Daahir muqaalka Soomaalida Toronto Mahad Arabo Universal TV Bakari Universal TV Abdikarim AK Bakara Beat Hormarka TV Deqano Idin ka mahadsan waxa rabaa inaa u sii dhaadaco insha Allah taala qofka hadda mikrofoonka ugu maaniga waxay qof aad qaali noogu ah waliba markii la yiraahdo magaalada Toronto waxa way dadka aad ana u nasiib badanahay in Toronto la degan tahay waa fanaanad oo ma ahan just fanaanad kaliya ah waxay qof qaali ah anaga markaan nahay Soomaali aad iyo aad ma u qiimeyno fanaaniinteena unfortunately that's what happened aka hadlo because adduumada kale too marka aragtid fanaaniintooda VIP u yihiin sida wax kasta laga ilaaliyaa wax kasta xun waxay noo yihiin wax lagu faana oo wadanka yaani u ah wax qiimo leh is a souvenir is basically a pride for the country maribina ku dheeraado maamadeena my baby waxa rabaa inaan u yeero quruxleeda ma sha Allah maama nakruma nakruma habeen wanaagsan faraariintu ma baqdaad maqasheen laakiin anigu caawa waa baqay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo waliba ku faana reer Toronto
gabdhaha reer toronto waxaa moodaa ragu raalli ahaadee ee markii meelaha laygu casumo ilaan qofkaa iska socsocdaan ahay baa xalay dhahaa kolba sidii reer toronto wax kuuma siin karne eh kolba sidii reer toronto marka reer I'm proud to be torontonian waxaa kaloo toronto lagu yaqaan soo dhoweynta dadka ilbaxnimada we are not a flight 23 we are no hard feeling anigoo ku hadlahaya anoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca horumarka t v iyo magaca barnaamijkii talaadada tashiga iyo toronto waxaan aad iyo aad usoo dhoweynayaa ugu faraxsanahay meel kastoo aan joogano meel kastoo soomaali ku aruurto waan jeclahay laakiin aad waxaan u jeclahay wax badan baan waxaan ahay dadka wax fiiriya oo taariikhaha iyo dib u fiiriya alpha trust waxaan ka arki jiray raadiyaasha iyo t v-yaasha marka waa u ducayn jiray ilaahuu khayridisii dadkay wax siinayaan ilaahuu khayridisii wiilka wata aad baan ugu faraxsanahay daahir cali kulmiye oo aan wax badan dhegta ka maqlay laakiin uu yahay wax lagu daydo ee dhallinta soomaaliyeedna waxaan ku codsanayaa kolba isagu waa rool model inaan ku dayanno oo gacanta aan jeebka gelinno oo isaguba dan uu ka leeyahay male laakiin dan soomaaliyeed buu ka leeyahay dan ilaah xaq ilaahay iyo xaq aakhiraba anigu weliba caawa ama waa buraanburi lahaa ama waa heesi lahaa laakiin weli waxa igu cusub waa soo cimiraysa weli waxaa igu cusub weli waxaa igu cusub ma aragtay cimradiiyo ilaah ka cabsigii badnaa afartankii baan ku jiraa aniga iyo cali bakriba waa inaan dadka u ducaynaa afartan beri waa la ducayn kari baa la yidhi waa la ducayn karaaye ilaahayow ilaahow soomaali nabad u keen ilaahayow ilaahow soomaali ay wada jirto ilaahayow ilaahow cudurka qabiilka naga saar ilaahow wuuna curyaamiyey ilaahow wuuna jajabshay ilaahow wuuna kala diray hooyo iyo wiilkeedaan isa salaamayn aniguse kuma jiro wiilkay waxay igu yidhaahdeen waxay igu yidhaahdeen ayaanbaa balooligii baa kala jabay marka qolana wiilkaygaa ku jiray qolana anaa ku jiray markaasaa la yidhi qoladasa tegiileh kaalayo annagana raac uma intaan wiilkayga ka tagaa adinka idin raaca baloy saas dheh baan ku yidhi kuwaasna uma socdo kuwaas ilaahow soomaali isku kee ilaahow dhallinyaradu waa hubka keliya oo aan haysanaa ilaahw caafimaad noo sii ilaahw awlaadaan dhimanaysa ilaahw rabbi noo caafimaadi ilaahw hooyada xanuunka ka saar waxa weeye hooyada unbaa dhibku ku dhacaa ilaahow ninka wiilkaa soomaalida iyo wixii usoo istaaga soomaaliya inay taakuleeyaan oo wax siiyaan oo ceelal u qodaan oo maxay ahayd guryo u sameeyaanna ilaahuu faraj khayr qaba anigu ma dhergin kara ilaahuu dhergi aniga qofkii toddobaad miu ah qofkii la maqnaa toddoba iga dhiga ama sideed waa ku jiraaye marka waxaan leeyahay waxaan soo dhoweynayaa horta dadka qaaliga ee nooga yimid london iyo maraykanka qola ay yihiinba oo ugu horeeyo saaxiibkayo oo isaga weliba
هدي اللي يراهدو تي في يونيفرسال وانيكي نو أقبلي إنا هالكان لكينو أو دقال كنو قلي و أو أساقو يروائي لغي إنكا سو المغرب مالكو بحكولي دايوو نولو waxaa jooga nin nagu qaali ah oo qaali ah oo qaali ah oo ayaamahan baladka noo nuuriyay oo reer Toronto aha gacanta waa Cagta Haaji wiyeesha sportiga waa soo dhaweynaya waxaa jooga nin qaali ah oo asaguna fanaan ah fanaanka iyo ninka gabyo iyo kan heesa iyo kan hadlaba waa fanaan dan duray ba jooga ma sha Allah from VOA anagu hadaan nahay banooniga hadaan nahay sportiga iyo iyo fanaaniintu kan hadla kan heesa kan booda kan ciyaara we are one waana waxa Soomaalinimadu ku dambaysa soo dhawaadaan u leenahay saaxiibayaal minankiini waa inkastoo uu joogo ninkii Maxamed Ismaaciil oo ay tahay بريه مانتا بهورسيت اويا مات يغرو باچوغا فروم يو في او اي ما شاء الله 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 اويا مالي بهورسيت محمد اسماعيل واغي هوري او سبورتغو عيركا بريي انو وحانا هورسيت بانها مركا وحاني ساغي جيري cid ka isaga jira garalo keen raaciilo dhali ilaa Soomaali nabadi u soo celi rabbiyo waxa jooga maxamed daahir oo asaguna ah ee qaybta weyn ku leh maxay ahayd aragtida iyo maqalka halkaan inkastoo ana hayn maxamed oo hadda shaqaaba ku wataalo ahya wadani xooga dalka waa inaad soo haadirisan alpha trust daahir ali kulmiye waxaan leeyahay hanbalyo adinkan waxaan leeyahay soo dhawaada sportigan waxaan leeyahay guuleysta maxaa jira sportigu waa isku xirka Soomaalida iyo fanku laantood abaar waay marka waxaan leeyahay guuleysta alpha trust hidaweeye tisqaaday oo tilmaan baan ka haya maalin walba tv-ga waxaan ku arkaa alpha trust halkaasay caana geeyeen halkaasay basbaas geeyeen halkaasay dhar geeyeen waan ka masayraa laakiin caaw farxad bay ii tahay marka waxaan qaban lahaa bay qabteen laakiin hadda kor anigu awal waxaan dhihi jiray hooyadu ay xaraarigu yahay xadka iga baanayo dadka uga dhuuma jiray hadda soo yara dhimatay anigu waxaanahay free marka shaqadaanka wax ka galiyaa naftigaygu alpha trust hay-ad weeye tis qaaday oo tilmaan baan ka hayaa iyo qof kasto wax tawdana daahir ba u tabiye taageeraa siino can we dadkeeniya dalkiiba ayagaa taban taabsha wax tar bay u hayaan alpha trust tixgelin hala siiyo oo Toronto uu istaaga hadday ceel qodi lahaayeen iyo hadday agoon wax siin lahaayeenba anigu horta qof baanahay am the first hiil iyo hooba qof kasta oo Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq u samaynaya inuu Soomaaliya wax u geey wax siiyo anigu wan baan ka ahay ama tu maxaa jira anigu Soomaali baana Soomaaliga oo hadaan ayaga waayaan aadaa yaa iyaqaan hadalka ku badin maayo dadka waxaan leeyahay soo dhawaada waan Toronto yaan leelaawe anigu waa ku jira war qofki qoraya aawa number 2 number 3 baanahay waxa leeyahay guuleysta waxa leeyahay Cabdikariino waligaa waxaad feerta ka socotaa adna laga socdo barnaamijki talada iyo Toronto raa ilaabinina ما شاء الله ما شاء الله سيدي قروح ذبضا
مانت فرحد سانكين او قوم ايكا سلبرتي بدن اداد مهيم انا قولو سوقيب قلي وحاربا شاوتاوت انا سيو our celebrity who is locally from Toronto محمد احمد حاجي عقم ديگي او نوغي ما دو مقالة دا تورنتو وحاوي وال VIP مانت واو شاقاني برنامج جيدي كي سوا فرسن شيري Universal TV مركي لي راهدو ما شاء الله كسو دو رترون اهان جر سوا ما شاء الله انا سوا نقاط هاي سوا كسو دو بسم الله الرحمن الرحيم اديات بيوما تسنتهاي شكري سلام قيمة بدن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دتك مدرشة فردية waxa farxad ii ah inaan ka qayb galo caawa munaasabadan qiimaha badan ee ku saabsan hay'adda Alpha Trust oo aan idin ku cusbayn oo ah hay'ad dhinaca gargaarka ka qayb qaadanaysay sanooyinkii ugu dambeeyay xilliyadii abaaraha iyo ka horba taasoo tagtay meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo ka qoday ama ceelal ama dad xoolihii ay ka baabeen xoolo u yimisay ama dad jiraan daawooyin u geysay ama dadan waxay cunaan haysan cunto u geysay marka London ayaa xarunta weyn ku taala Daahir Cali Kulmiyana waa gudoomiyaha rag la shaqeeya iyo dumar la shaqeeyaan way jiraan in la ogaado Ilaahay ka sakow in hay'adda Alpha Trust ay jirto waxa kaalin fiican ka qaatay telefishinka caalamiga Universal oo magaalo kasta oo Soomaaliya gudaheeda ama dibadeeda wariyasha u jooga ay soo gudbinayeen fariimaha ku saabsan waxqabadkeeda oo iminka toddobaadkan markeenu halkan soo aadeynay hawshii ugu dambeysay ee ka sameysay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya gaar ahaan dadka iyagu dhibaateysan maxay abaarta marka laga baxay roob ayaa yimid roobku markuu yimid dadku way u jilacsanaayeen ma aanay haysan waxay sii haystaan waxay u sii baahdeen baahi oo wali baahidaas maanta waa taaganta taa lafteeda iyagoo ka duulaya Alpha Trust iyo gudoomiyahooda Daahir waxay culayska saareen in intii karankooda ay gaaraan waxaad ogaataan Alpha Trust ma haysato miisaaniyad ama budget aan ahayn midka dadka Soomaaliyeed ay ku taageeraan kuwaas oo jooga gudaha dalka iyo dibadda marka haday ku tiirsan tahay mar gargaarkiina waxa laga marmaana inta hadda fadhiisa madasha iyo inta telefishinka ka daawan doonto wararka laga tabinayo caawa inay ogaadaan marka ay u dhiibaan Alpha Trust inay ayaduna sii dhiibi karto laakiin hadii aanan waxba loo dhiibin cid wax loo dhiibi kara inaanay jirin oo ay badan yihiin kuwo u baahan in wax loo dhiibo Universal TV anigoo magaciisa ku hadlayna maamulkiisa sare ee wadin mahad celinaya sida wanaagsan ee aad u daawataan maxay yeelay daawashada aad baa loola socdaa meelaha laga daawado iyo sida loo daawado toddobaadkan intii aan joognay laba barnaamij oo toos ah ayaan studiyahan ka galnay oo dadku ay adduunka ka soo hadlayeen dhinaca sportigana ilaa iyo saddex maalmood ayaanu tabinay oo ay dadku ka daawadeen dacallada adduunka taas waxa ay ku timid dadaalka maamulka sare ee Universal TV oo isha baarkeeda idin keenay waxyaabaha ka dhacaya dacallada adduunka studiyaha London waa ballaaran yahay wariyaashiisana waa la soo badinayaa waxaynu ku ballan aniga saaxiibkay Cabdalla Cumar Muniir oo jooga munaasabadda oo ah madaxa waan jeclaalahay inuu isu agistaago Cabdalla Cumar Muniir madaxa farsamada ee telefishinka caalamiga Universal runtii aad ayuu u dadaalay waa ninka dhalinyarada ah waxaan idiin sheegayaa inuu aad u dadaalay waxaana laga garan karaa studiyaha weyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo boqol qofood ay fadhiisan karto kaamerooyinka iyo qalabka ku yaalla ninka saddex bilood u joogay Hargeysa waaye studiyaha weyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho aad aragteen lifeka sida tooska in loo tabinayo qalabkiisa dalabkiisa iyo geyntiisa iyo suxrirkiisa ilaa laba saddex bilood ka badan amxamarna wuxuu ku laalaabtay lix jeer aniga wuxuu u yiraahdaa adigu weli waad cabsanaysaa ma tegi kartid isagoo laakiin lix jeer buu tegey marka waxaan ku yiri markan toddobaad waanu israacaynaa haddii alla ka dhigo isagana si gaaraan ugu mahadcelinaya studiya hadda Toronto maalmihii ugu dambeeyey Cali Bakri iyo isaga iyo aad bay uga shaqeeyeen taasaa keentay lifeka inaynu fadhiisano marka Alpha Trust ama Toronto ha noqoto ama London ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto mar walba waa la safanaa ciddii wax wanaagsan samaynaysa marka aan ku dadaalno gargaarka iyo isu kaalmeynta sida sheekheena dhalinyarada noo sheegay waxaa dhiibatid ayaa kaa horreeya wax kastoo aad haysatid qaybna dhigo qaybna dhiibo
قيبت أدي قتى واحد كده عيسى تايله وإيه بركي قيبت أدي بتنا واحد كده عيسى تايله وإيه بركي واحد نو قتى قف كستو إداونا يو كوال كان عاو مرتدى جوكتة يو كوا كلبه هب قيلن وليجا هب قيلن واحد أدي بتد والأركيسة هرو مركي دنا وأرجني ومضان إلى هنا وكود عينيسة واحد كون أحسن ملا مركي إنه كود دالنا خير كي يوناجا ألف ترست أو كلا الله شقينه أنا جونا عن استعلانه رير تورنتو هدات هي أنا هي رير تورنتو هي لندن هي ميلو البابا مقالة دان أنا أذ أقول ليه ربنا جو جري وأكفر أحسن هاي جرونكا جرونكا سنتينيال بارك أرشلي عن كتب بنيني لباتن سنة كور وكن يسقال بقول سقاشري تضبدي يعني كبد عقتي أيام كعياري تري وها مرقاتي إيجا جني مرقاتي بو إيجا يهاي وها كلو جوجا رجي هل كان كبد معمول تري تلفت يدو فرحت قارة مركا أنو كده دال نودنا عاس مجالدا ومجالدي دي ولد كي بعد دجن ولا ليه بعد دجن ولا ليه بعد تين كل جين مركز تو أون تلفزيون كهذا يوم مناسبة ده عيدها هي فرحدة غير تران تواس سلامة وأمارة برنامج كجارك مركا نكون شروا حن رادا سعادة لندن وكوبي طبعا كهبي نمو مجالدا تران تنا ولحدي مخن نمو معناه عشان سعادة برضه حيس مركا تابت كجارك تان إما كواحد شاء الله هاي إن أنا كسر دوي صاحب كعلي بكري وعند جرر الإنسان مسؤولين تا سرسرة تلفزيون كعالمي جي يونيفرسال مجال هذا تورنتو كلية يونيفرسال ومتاعنا علي يولي بعربو وحي أتاعين هن هرمركينا يوناجينا يسكيندينا يأني بالبرامجين أي فليان أو أي تبيان مركع علي بكري وأنا ندعو عينا يوونا هضليا مدة كلا شري يمانتي عيارتو إذا عسلا تأيو كجري وعياري وما سنتين السلام عليكم كله والكلية وحي هذا ما هاد عرو يعكتا إسكالة يدان دوري محمد داير وحي هولنا أنا إسكالة يا وسلام انتين أخيارتا أو حفلة دسكوي ماذي قبلها ولا لهيقة يو ويلش إفرانين تا سيدا صعيب كيني وحاجوغ عبد الرحمن يبرو يو ديب يو بشير أبيكر يو بشير جيلي دمان عيارتو دون وسلام انتين hoga sida horni ugu sheegay wixii hadal waa ligay garoon yahay gudoomiye cagta adigii sii dhameystir adbu ma tiyay markala ayaan idin mahad celinaya sida quruxda badan ee caawaan wada joogna waxaan rajaynayaa munaasabada kale inaan sidaas wada joogi doona hadii abaydmo alpha trust ha noqoto buurta ay ku tiirsan tahay adinka iyo anaga iyo meel kasto aan joogno waan rajaynayaa sanad gurada afraad ee soo socota in iyadoo isbeddel uu muuqdo aanu arki doono biidilaa kariim marka la yaanidin mahad celinaya waxaan si gaar ah u salaamayaa saaxiibkay Ibrahim Hassan Garabey Daanduray oo aan ninka shaqada igu qalqaaliyay ee yiri cagta warba ka buuxay ee kaalay raadiyo Muqdisho emo marka waa u fadhiya aad baad u mahadsantiin ma sha Allah tabaarakallah Mr. Aqmad digay hadal ma ku xijin kara hadal kale markaas ilaahay khair haasiyo Marka Universal TV, he's the face, and I feel like I'm around with the celebrity today. MashaAllah, ada umahsantahay. Haddana barnaamij keenna anagoo sii wadano. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo ururka today from Toronto. Oo u joogo gudoomiyaha maanta, Bashi Ali Bashi. From ururka today. How are you? Good, alhamdulillah. Good to see you, again. Habeen wanaagsan markii hore waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhamaan dadweyna ka soo qayb galay xafladan caawa loogu talagalay in aan ku taageerno ama aan ku ururino dhaqaale oo loogu talagalay dadka walaalaheena u dhibaateysan Alpha Trust sida uu wada taqaanin dhamaantood dhamaantiin sida uu wada taqaanin Alpha Trust waxa connection waxaan leenahay aad iyo aad u fiican reer Toronto hadaanay gaar ahaan sportska lixdi sano oo ugu dambeeyay Alpha Trust halkaan iimaanayeen daahir gudoomiyaha oo maad celinayna connection badan ayuu noo sameeyay anagana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta nala joogo ta kale waxa uu maad celinayaa dhamaan dadweynaha ka soo qayb galay inay barnaamijkan ka qayb galaan waxa uu maad celinayaa walaalkeen Maxamed oo fursad la siiyay oo mar walba diyaar u ah haddii noqon leed xafladaha noocaan oo lagu taageerayo iyo ama sportsku waxay rabtaa inuu noqoto Maxamed Easter asagana waa umad cilnina maadaama oo barnaamijkan aad iyo aad qayb weyn
وكسو قاتي وحان كلا اوماد علنينا ميديا هو دان لمان تود مسو وده كوبي كرنو وحان هل كان اسو استاغي وح كلا ماها الف ترست وحان لغا شاكين دونا وانا لغا شاكي وحان رمنا انان كعذر دارانو ما دام ان ليد نمد مركور واكو عذر دارنا بيكوز عياري ايا نو سعودي وقت خون ايا نغا لمادين استريد هلكا لان سو ادني عياري مركي نغا لمادين مركا وحان لينهاي ولكن داهر سو دوو اسغا يو اصحابتيسا وحكلو ما دعلنيا مرتب بدن او ادي ادو علوس او دنا غدال فديو لمانتود يو كي نوغ يمد ايغا وحان لينهاي كسو دواده ترونو annaga kaliya marti nooma yidiin reer tolonana marti u tihiin reer tolonana waxaan ku amaaneyna martida aad iyo aad ayaa mar walba soo dhaweyna amaantaas waxaan iska la reer tolono aniga ku dheeraanayna hadalka waqtigeena u dheeriyahay waa maasan tihiin soo dhaweynta anigu soo dhaweeyseen ururka tuley aad iyo aad ayuu ula socdaa barnaamijyada noocaan ah oo daahir u wado waxaan kaloo idin sheegaynaa baritoole hadii Ilaahay yiraahdo iyo saadambe oo saarleya iyo sandi saddex maamood ayaa waxaan noo haray ciyaarihii gabagabadooda waxaan ka codsanaynaa qof walba oo community ka mid ah ciyaaraha inay ka soo qayb galaan Alpha Trust waxaan leenahay inaan ballaarino oo aysan ku ekaanin torono kaliya oo aan geyno state-ka iyo meel walba waxaan u maadcelinaynaa mar labaad walaalkeen Maxamed Easter oo Easter Restaurant availability-geeda aad noo siiyo salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatuh عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أورور كتري مانت ويجان وحوي سمالي ويك. إيك غيب قاتين أمين. سو بندقين. ساس بدنا دذك بدنا نقص الداهن. بالشدة مانت روح ذ بدنا نولق. سو غيب قشي برنامجك. وحين نقص الداهن عياريكم مغناين. مركا. وما هتنتين. وحربا إنا كهادلو Alpha Trust. Alpha Trust was founded back in 2014. By a young group of people of Somalis waxay dad Soomaali ah isku gacan qabsaday oo isku tagay oo aasaasay London ku aasaaseen sanadka 2014 ala aasaasay Alpha Trust marka waxa weeye humanitarian organization waxa weeye urur oo dadka ku caawiyo ceelasha bilgareeyaan waxbarashada waxsiinta dadkii quudiyaan marka waxa rabaa video yar ina intaso waxyaalihi soo qabteen hadda ka hor anagana sida marka la tiraahday hadayto waxa uu nasiib badanahay North America ee Toronto ee ku xijiyeen hadda sanadkan marka few things they do they build community owned water projects they provide medicine to hospitals and also medical equipment quality education to local children and build local schools in small villages. They help people become financially self-sufficient by small loans that can help them start up their small projects and businesses. They also are responsible they give back to the drought and famine. And now we're gonna watch a small little clip. Thank you. Moogtahay inay jiraan dad fara badan oo muxsiniina isla markaasna jecel inay dhibaatada iyo dhibaabaha haysta dadka danyarta ay la qaybsadaan kuwani waa qaar ka mid ah qurbajoogta dalka Ingiriiska waxayna booqasho ku yimaadeen Soomaaliland xilligii abaarihii aadka ay ku dhufteen ee la magac baxay abaarihii Soomaaliland ku dhuftay wax ka baro waxayna waqtigaasi u yimaadeen arrimo gurmad ah oo ay ku taageerayaan kuna taakuleynayaan dadkii abaaruhu ay saameynta xoogan ku yeesheen ee ku dhaqanaa gudaha Soomaaliland waxa ay ahaayeen kuwa u dhaqmayay si sax ah waxayna bulshada qaybaheeda kala gudisay una dhaqmayeen hadba wajiyada bulshadaas ay ku qaabilaan waxay sidoo kale ay mid mid u booqanayeen xarumaha danyarta
iyo goob kasta oo lagu tilmaamo inay ku sugan yihiin dad danyar ah. Waxa ay booqdeen meelihii abaaraha adag ay ka jireen, waliba kuwii ugu sii xumaa, waxayna halkaas kula kulmeen dad aad u tabaaleysan oo abaaruhu ay saameyn xoogan ku yeesheen dad iyo duuyaba. Intii ay ku guda jireen booqashada iyo gurmadkan taakuleynta dadka tabaaleysan, waxa ay iyagu marba ay la kulmayeen dad aad u dhibaataysan. Waxa ayna dadka ay la kulmaan ee dhibaatadu ka muuqata ay ahaayeen kuwa iyaguna dhibaatada la qaybsanaya. Ma aysan ku jirin wax isweyneyna iyo wax magac ah oo ay ka sarreeyaan dadkaasi, balse waxay ahaayeen dad inta badan u dhaqmaya si sax ah. Goobtan aad arkaysaan waa dhaam ay xoolaha ama xayawaanka qaybihiisa kala gedisan ka cabbaan, balse hadda sida muuqaalka idinka muuqata waxaa ka cabaya Daahir Cali Kulmiyo oo ah gudoomiyaha ururka Alpha Trust. Waxa uuna muujiyey in biyaha dadka danyarta ah iyo weliba xayawaanku ay cabbaan ay yihiin kuwa ay ugu dhowdu ay u baahan yihiin, iskamana uu weynaysiin ee biyihii harahaasi ku jiray ayuu gacmihiisa kaga cabayaa kuna weysaysanayaa sida muuqaalkaas idinka muuqata. Safarkan aan ku guda jirnay oo ahaa safarkii ugu layaabka badnaa ee aan ku arko dad diyaasbara ama qurba joog ah oo qaabkan u dhaqmaya, ayaa intii aan la socday aanan marnaba ka arkaynin wajiyadooda wax isweynaysiina, balse waxay ahaayeen dad la siman dadka intooda kale, waxayna sameynayeen falal dadku aad u soo jiidanayaan, isla markaasna bulshooyinkii ay la kulmeen cajabiyey. Gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo gobollada Awdal iyo Gabile ayaa iyagu ku dhowday dhankooda la yaabay dabciga iyo dabeecadda qurbajoogtan ka yimid dalka Ingiriiska ee ka socda ururka Alpha Trust ee u joogay arrimaha gurmadka ah gudaha Soomaaliland, waana mid ka wada yaabsay guud ahaanba dadkii ku sugnaa gudaha dalka. Yana kala baahanahay $60 programka sa sameynaa oo waan arkoodaa thank you guys waa maasantii waa ka xumaan xilli xun ayaa igu soo aadeen $300 ayuu nidi laakiin wuxuu iga ballan qaaday in uu hoosi garay doono Alpha Trust imaankanka aan imaan doono Canada. Shaqsiga iyo damiir xadir ayaa ka cala markuu dhaa nafsiyeer aniga ayaa qarashkiimii badaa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 a
محمد حارق يا عزيزي وحارق مرت محمد الله كده ما دام المرح ترانو وقها اليوم عصاحان يوم ما كانوا إسترسون جايز محمد أيام بتسير دونا وما سنتي إنت ترمن تيجي إنه بلام دونا ويحوي الرأسي عليك إذا كل صعبنا تيم كيزوع ولا هلك تجو ترى مرونيسا كيسيا هذا كي نيجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسو دوادا هورمارك تي في أنيغو آه ديق نور وحن إذن ليهي إن مانتي أن ميشان قوفتا إلي تشوغو محمد علمي محمد علمي أو آه إستر أونر كيدا مركا إن فلن محمد ان او غوب وحن جوغنا ادي اد اخرح بدن ان ميشانو حفل دوغو ديغي الفا تراست مركا ان نغورن او سبيشال استر لوغو ديغيو هاو دو يو سي فلن او وحي اكتهي هبن قروح بدن سي ودد كسو غاب قبل كلا او ما لا فلنينين
marka waxaan ku farxay reer Toronto in soo sara kaceen walaalkeen daahir kulmiye iyo organization kiisa la dhahay Alpha Trust inay wada yimideen. Anigana farxad waxay ii tahay in hoos gareeya caawo oo dhammaan dadkii saxaabteeda iyo wixii waalidiin ahaayeen meesha isku yimeen caawo. Marka thank you walaal. Masha Allah, Masha Allah, caawo runtii goobtan dad badan baa isugu yimid si fiican baad ma aragtay roortorna hadaan qayb weyn uga qaadanay runtii. Waxaan rabaa hal su'aal kaliya inaan kuugu daro aan ku weydiiyo halka su'aalo ah, maadaama aad hormuud weyn aad ka tahay magaaladan Ilaaha weyn oo waaxida oo Toronto ah, qayb weyn aad ka qaadatay dhinaca bulshada, runtii adiguna dadaalkaagu aad u badan yahay, maxaad daawadayaashan daawanayo especially reer Torana ah maxaad ku baraarujinaysaa, maxaad ku leedahay ayaguna inay qayb ka qaataan fadlan arin yanoo dardaaran ah? Reer Toronto waxaa leeyahay horta maasha allah kulligiin waa mahadsantihiin sida usoo dhaweyseen walaalkeen daahir daahir oo u sara kacay ummadda abaar oo abaaraha ku nool inaan gacan qabano. Kulligeenna waa wax aan u baahanahay sida diinteena fartay, waa in la isgarab galaa kus adduunkan waa laba maalin, marka maalinta aakhira shalaan u shaqaysano waaye walaalaheen dhibaateysanna inaan gacan qabano. Marka daahir ilaahay ajir iyo xasanada ka sii hoosho haayo, idinkana sidoo kale taa mahadsanidiin inaad ka soo qayb gasheen qaybtan weyn. Masha Allah Maxamed Cilmi, runtii Easter aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaas waxaan kusoo dhaweeyey wareysigii aan ka qaadanay Maxamed Cilmi. Maxamed Cilmi oo Horumarka TV-na u ah big sponsored, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Anigoo deeqanura waxaan idin leeyahay daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal kusoo dhawaada Horumarka TV, anigoo ah Deeqan Nuur waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Halkan waxaa ila joogo Alpha Trust, waxaa ila joogo Daahir Cali Kulmiye. Runtii anigoo aanan waqtigaaga aanan qaadanayno maanta, aad very busy u tahay, fadlan waxaan rabnaa inaad wax yar noo sheegtid goobta quruxda badan maanta Toronto iyo waxa ka dhacay, fadlan. Waa mahadsantihiin horta aad iyo aad. Waa markor Maxamed Cilmi Horumarka TV. Deeqa waxaan ku leeyahay halkan caawo lama sheegi karo. Jaalida Toronto waxay iqabatay idinkana waxaa soo bandhigteen, waan kaga mahadcelinaa Janiska aad isiiseen Horumarka TV. Waa farxad ayay ii tahay. Idinkii tiimkiina aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa. Dadkii kasoo qayb galay degan magaalada Toronto, waxaan leeyahay yugas taariikhda ayaa idin xusi doonta, hooyo Soomaali ayaad u heliseen. Especially yugas idinkana waa soo bandhigteen programkiina, aad baan u jeclaa Horumarka TV. Deeqa abay waxaan ku leeyahay thank you so much. Masha Allah, Masha Allah. Daahir Cali Kulmiye, fadlan daawadayaal waa u jeedaan programkeeni aan soo gabagabeynay, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Hooyo Soomaali ha loo heeliyo. Dardaaranka maanta meeshan ka dhacay waxa weeyaan hooyo Soomaali u heeli siduu adiguna Ilaahay kugu naxariisto kugu heeliyo. Anigoo Deeqa Nuura waxaan idin leeyahay daawadayaal, thanks for watching, inaad daawataan Horumarka TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal kusoo dhawaada Horumarka TV, anigoo ah Deeqa Nuur waxaan idin leeyahay mar labaad mar saxaad soo dhawaada. Annagoo maanta joogno goobtan Easter Restaurant Toronto. Maantay waxaan soo xirnay barnaamij iyo xaflad loogu dhigayay Alpha Trust. Alpha Trust oo ah urur u istaagay inay ummadda Soomaaliyeed ay wax u qabtaan, garab qabtaan dadka u baahan in wax la taro. Alpha Trust runtii waxa ay Soomaaliya u qabato waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Runtii programkii hadda aan soo xirnay meeshaan goobtan quruxda badan, waad mahadsan tihiin daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantahay Deeqo. Haddana waxaa u gudbinaynaa daawadayaasha Horumarka TV xurunteena labaad, wariyaha noo joogo Holland xurunteena labaad oo Horumarka TV, Maxamed Yubi. Horumarka TV.